daawadayaal soo dhawaada caawa waxaanu idin soo bandhigi doonaa warbixin ka duwan warbixinihii hore ee aanu idin soo bandhigi jirnay oo caawa waxa aynu tagaynaa aroos dhaqan ah oo gaaf ah haddii aad in uu jeclayd inaad ka qayb gasho aroos dhaqan ah oo gaaf ah caawa ayaanu idin dhex geenaynaa fadlan soo raac daawadayaal hadda waxaynu anba qaadnay socdaalkeennii aynu ku tegaynay deegaanka guriga cad ee dhaca waqooyi galbeed ee magaalada Gabiley oo aanu caawa idinka soo diyaarin doono warbixin ku saabsan arooska dhaqanka ah ee gaafka waxa hadda aynu cagta saarnay wadada tagta deegaankaasi waxaynu sii socon doonaa oo aynu sii dhex jibaaxi doonaa wadadaasi oo toos inoo geyn doonta halka ujeedada warbixinteennan iyo safarkeennan uu daaran yahay daawadayaal hadda waxaynu soo gaadhnay goobtii arooska uu ka dhacayay ee ujeedada warbixinteennani ay ku qotantay oo waa halkani goobta uu ka dhacayo aroosku bal waanu gudageli doonaaye na soo raaca daawadayaal halkani hadda aynu dhex joognaa waa bartamaha arooska oo waa dadabtii loogu talagalay inuu gaafku ka dhaco dadku waa ay fadhiyaan oo waxa ay sugayaan caruuskii iyo caruusadii ay galbin lahaayeen oo hadda soo geli doona hadda waxaa goobta soo gaadhay caruuskii oo dadku ay soo galbinayaan waxa uu hadda gelayaa gurigii loogu talagalay oo waxa weeyaa gurigii hararka ka samaysnaa ee guriga cad loo yaqaano hadda halkan aynu fadhinaa waa bartamaha guriga cad oo loogu talagalay inuu ka dhaco arooskani caawa hadda waxaa barbarkayga fadhiya arooskii halkani loo goleeyey ee xafladiisa gaafku ay ka dhacaysay marka hore caruus soo dhawow bal caawa waa arooskaagii bal dareenkaaga ka waran marka hore walaaba farxad waa fiican yahayna waana farxad wanaagsan yaa marka waa saa weeyaan aroos dhaqana oo arooskii hidaha iyo dhaqanka ahaaba caawa ku dhacaya waa uu ka duwan yahay aroosyada magaalooyinka lagu qabsado bal ka waran adiga wakhtigan caawa aad ku sugan tahay ee halkan aynu joogno bal arooskaagan iyo aroosyada magaalada ka dhaca bal maxay ku kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin aroosyada magaaladu waa aroos magaalo kana waa aroos miyi marka arooska miyigana waxa lagu yaqaanaa de waa hidiya dhaqan waxa lagu yaqaanaa yaa marka waa sida adiga iyo marwadaadu marka dadka magaalooyinka jooga iyo dadka kale ee daawanayaba aynu u sharaxano bal waxa nooga wartaa qaabka hablaha loo bixiyo ee dhaqanka baadiya bal nooga war marka kaaga warrama waxay noqonaysaa qaabka dumarka loo bixiyaa waxay noqonaysaa qaab dhaqan ahaan jiray oo walba socon jiray hadda waxa aynu fadhinaa waxa weeye gudaha guriga cad ee aroosku ka dhacayo arooska xasan iyo canab ay caawa halkani ka dhacaya waxa suurtagal ah caawa in arooska halkani loo fadhiyo ee halkani loo goleeyey uu ka fircamo oo uu ka dhasho aroosyo kale oo dhallinyarada halkani ku sugani ay iska shukaansadaan
hadda waxaa iyaguna la soo gelbinayaa aroosadii goobtani caawa loo bineeyey iyo mixiisaddeeda waxaana ay gelayaan goobtii loogu talagalay oo waa gurigii dhaqanka ahaa ee loogu talagalay inay caawa ka dhacdo xafladda gaafka ee arooskani caawa aynu halkan u joogno daawadayaal gurigani waa guriga loogu talagalay in lagu qurxiyo arooskani islamarkaasina gaafka ah waxa uu gurigani ka samaysan yahay agabkii dhaqanka ahaa oo waxa uu ka samaysan yahay dhigihii loolkii kabaddii iyo hararkii xariirtii iyo qaab kale oo farshaxamaysan oo gurigani loo sameeyey gurigani soomaalida ayaa caan ku ah oo marka ay aroosyada dhiganayaan ayuu gurigani caan ku yahay markaan daada jiray 15 markaan damac gur la soo kacay markaan daada jiray 15 markaan damac gur la soo kacay dookhayga markaan u saan tagay marka hore waxaan salaamayaa mudanaha iyo marwada marka xigta ciidda iyo calanka Soomaaliland salaanka bacdi halkan hantigayga waxa ka soo dhiibatay Xaawo Cabdi oo ka timid magaalada Gabiley hantiga ay bixisay wuxuu dhayaa 40 kun oo shilinka Soomaaliland 50 kun oo shilinka Soomaaliland hablaha maxay ku yeelatay namada sabiil ibn farxiyay daawadayaal halkani waxaa iyaduna ka bilaabatay qayb ka mida arooskani oo loo yaqaano yeedhiska isla markaasina qof kasta oo arooskani ka soo qayb galay uu ku caawinayo waxa uu awoodo halkani waxa jooga dhalinyaro iyagu galbinaya oo qofka hantigiisa soo dhiibta hees ugu dhufanaya bal heesaha aad qaadasaan mid ka mida noogu dhufta daawadayaal taasi waa qayb ka mida ciyaaraha ay bulshada ugu madadaalinayaan fanaaniintani halkani ka dhisan oo waxa ay tumayaan heeso ay dadka ku madadaalinayaan daawadayaal warbixinteennani oo aynu soo baqaadnay habeenkii xalay ahaa ayaa hadda waxa bariyey waagii oo noogu bariyey deegaanka guriga cad oo aanu warbixinta ku saabsan gaafafka amba aroosyada miyiga aanu idinka soo gudbinanay dadka deegaankani ayaa ciyaarta jaflaha subaxdii horeba ku waabaristay oo ku ciyaarayey isla markaasina arooska ugu dabaaldegayey
ciyaartani waxay ka mid tahay ciyaaraha ay dadka Soomaalidu ugu jecel yihiin waqtiga gaafafka ee aroosyada loo dabaaldegayo waxana ay dadka deegaankani guriga cad ay arooska caawa ay ugu dabaaldegayaan ciyaartani loo yaqaan jaflaha wa Maxamed Cabdi Umar Maxamudiin warkar baan SBC gobolka Gabiley